ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo ururka dhaqaatiirta ee Soomaaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa waxay baaqud direen shacabka Soomaaliland iyagoo ugu baaqay inay qaataan fariimaha caafimaad ee ay soo direyso wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Gudoomiyaasha ururadaasi oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaa ku kulmay mas-uuliyiinta ururka iyo ururka dhaqaatiirta Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah runtii laba urur oo bulshada ugu jira kaalin ugu leh marka ay noqoto xagga wacyigelinta iyo xagga baraarujinta. Marka waxa ay labada urur maanta u kulmeen maalmahan aanu wadnay oo kulamo dhowra aanu ka qaadanay sidii xaaladan coronavirus ama xanuunkan dunida aafiya runtii si wada jiri aanu isaga kaashan lahayn labada urur. Runtii la socono xaaladda adduunka maanta meel halis ku jirtaa coronavirusku farabaas buu ku hayaa dunidii ta dhexday ama dunidii horumartay ee adeegyada aan u doonin jirna caafimaadka runtii. Baa maanta xaaladda ay ku jiraan aynu ka warhaynaa warbaahinta soo gudbinaysaa. Sidoo kale xaaladda mandaqada oo uu ku soo fidayo marka laga hadlayo qaaradda aynu ku jirno ee Afrika runtii ay iyadana maanta la dareemi karaya walaaca laga qabo dalalka Afrika xaaladda iyo faafitaanka cudurkaasi sida uu socdo. Waxa kaloo aan la hilmaami karaa runtii mandaqada aynu ku noolnahay bariga Afrika gaar ahaan dalalka aanu jaarka nahay oo ah dalal runtii saameyn badan inagu leh haddii aanu noqoto arrimaha caafimaadka, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha runtii oo inaan iskaashanaan u baahan runtii isna faraha uu ku hayay imika xanuunkaasi. Waxaan la socnaa warbaahinta aad ka arkayseen mas-uuliyiinta dalalkaasi runtii oo tallaabooyin u qalma oo lagaga hortagay dhibaatada xanuunkaasi runtii bulshooyinkooda runtii u sameeyo ku tallaabsaday ruuxaan hadda noqoto ururkii saxaafadda iyo hadda noqoto ururkii dhaqaatiirta runtii waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqeyneynaa fariimaha iyo macluumaadka ay bulshada u gudbinayaan runtii xukuumadda ku taliso. Mar walba waxaan doonayaa inaan hormuud ka noqono oo aanu anagu majaraha u qabano runtii sidii aanu bulshada u gaarsiin lahayn fariimaha caafimaadka iyo wacyigelinta. Waxaa qabta lamahayo oo la xaqiijiyey. Waxaa kaloo socda Soomaaliland in meelaha laga soo galo oo tiradu tahay 12 goobood oo ah dhulka oo ah madaarada iyo tikada berbera lagu sameeyo maalin kasta in dadka la eego tirada dadka soo gelisa tiyo la raaciyo tixraaca ururka qaramada mudada qaabilsan caafimaadka ama WHO ay u samaysay in la raaco. Habkaasi waxa weeye hab lagu eegiyo dadka soo degaya dalka inay yihiin runtii kuwo looga shakiyay karo xanuunka iyo inaanay ahayn. Sidii loo ognay markaa Soomaaliland heerka diyaargarow markaan eegino waxa jira dunida waxay leedahay inay diyaarsato qorshe diyaargarow oo laga midaysan yahay. Qorshaha diyaargarowga ee laga midaysan yahay waxa weeye qorshe dalku ururadiisa bulshada, wasaaradiisa horumarinta caafimaadka iyo laamihii kale xukuumaddu ay u wada fariisanayaan sidii loo diyaarin lahaa tixraac dhammaystiran oo qaranka u diyaarinaya inuu ka hortago cudurka COVID-19. Ilaa hadda haddaynu eegno waxyaabaha ugu badan ee la tebiyo waxaa ka mid a bulshadu xogta hayso, waayo hadda bulshada xogta hayso wax weye xog aada u yar taasoo aada u kordhin karta probagandada ama cudurkan. Waxyaaba badan baa laisla dhex marayaa oo beena waxyaabaha waxay badan karaan haddii aanay bulshadu helin xog joogta ah oo ay ka helayso cidda loo xilsaaray inay bulshada warkan siiso. Marka ilaa hadda waxaynu hambalyeynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii aada iyo aada ugu hawlgashay uguna dadaashay inay dadaal ku samayso inay iscreen garayso ama eegto dadka soo degaya dalka. Waxay wasaaraddu diyaarisay goobihii lagu karantimayn lahaa marka la arko dadka. Waxaa kaloo inoo diyaara oo la tababaray shaqaalihii ama cududii caafimaad oo lagu tababaray sidii xanuunka loola tacaali lahaa. Waxaa kaloo la codsaday in dhammaan heegan galaan shaqaalaha caafimaadka dalku si ay uga jawaabaan xaaladan. Marka waxaan oran lahaa in taana la yareeyo iyo barnaamijyada baxaya. Waxaa jira barnaamijyo badan oo iminka baxaya oo xagga saxaafadda ah ama xagga social media ah. Barnaamijyadaasi waxaa loo baahan yahay in la sii eego tayada barnaamijka ay sii eegaan ururada saxaafadda iyo ururka dhaqaatiirta Soomaaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.